السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعان وناكسن إذا لهان تيمبا ملك السادوني ذاك الشوكتان وحانا حي عبد الرحمن يوسف حسن يوتيوب كان نقلس وعطان والماني فاوديشن فضلا هديا نقول حسبتاي سبسكرايب كتابو قبل الكن هاي اللاوين ولا الله هيا ملك السادوني ذاك داوانيسان وحان إذا لنا هاي وتكما سنتين سيدا نو داوانيسان أدبان إذا جعلنا هاي سيدا نو حرنتين waxay noo tahay farxad iyo guul iyo dhiirigelin inta hore noogu xirnayd waxaan leenahay oo kuma santiin sidaad mar walba aad nala socoteen kuwa noogu cusubna waxaan ka rajayn doonaa inay nagu soo biiri doonaan waxaan idin ka codsanaynaa hal shir gareeyo todobaadkan waxaynu ka hadli doonaa sidee ayaa kalsooni lagu dhisan karaa kalsoonidu waa qayb ka mid ah nolosha sababtoo ah labada qof markay isguursadaan anigu inta badan waxaan diirada saaraa arrimaha qoyska marka ay la yaabina hadii hadalkiiga dadka isguursadaan markaan dhahayo kalsoonidu waxay ku fiican tahay ama ay ku haboon tahay labada qof markay isguursadaan inta ka horeyso waxba ma ahan laakiin tan la adkeyn rabo amaba muhiimadda aan siinayno waa guurka kadib sida aynu wada ognahay kalsoonidu waa qayb ka mid ah nolosha sababtan idin sheegayaa labada qof marka ay iscalmadaan oo ay isguursadaan oo ay guri wada dhistaan haddii gurigaasi uusan jirin kalsooni run ahaantii jacayl ma yaalo meesha aaminaad ma jiddo waxay yaraanaysaa in laisku daaho waxaa meesha easy ama fudeed ka noqonaysaa in la kala tago sidaa daraaddeed kalsoonidu waa maxay sidee kalsooni lagu dhisi karaa waxaynu wada ognahay kalsoonidu sida lagu dhiso iyo sida lagu burburiyo inay aada u sahlan tahay balse kalsooni haddii mar la dhiso oo ay jabto sidii dib loogu soo dhiso ayse aada u adag tahay inta la gaarin ka hor waa maxay kalsooni kalsoonidu waa dareen labada qof ka dhexdasha oo qofba qofka kale si xaddaafa nafsidiisa u kalsoonaan karo taasi oo ku lifaaqan in labada ruux ay is-aaminaan ayna nafsadoodiis ogolaato qalbigaas iyo qalbiga kale ay isku qabaan mid kalsooni isku qaba oo aanan wax ka sahday yimaadaan aan kala tagaynin sidaa daraaddeed kalsoonidu waa wax muhiim ah lagu beero qofka bini'aadinka waa dareen qofba qofka kale uu ku beeraayo haddii aysan kalsooni jirinna jacayl ma jiro sidaa daraaddeed sidee ayaa lagu dhisi karaa kalsoonida qofka waa su'aal aad u muhiima in la fahmanana u baahan run ahaantii kalsoonida waxaa lagu dhisi karaa saddex qodob oo ugu muhiimsan saddexda qodob ee kalsoonida lagu dhisi karo qodobka ugu horeeya waa aaminaad haddii aysan jirin aaminaad ma jirto wax la yiraahdo kalsooni aaminaaddu waa laba qeyb iyadana marka ugu horeyso inaad nafsadaadi aaminto ruuxu markuu nafsadiisa aamino ayuu qofka kalena kalsooni siin karaa tan labaad waa inaad qofka adigu kalsoonidu inaad ku qabtid rabtid adigu aad aaminto marka aaminaada markuu ugu horeyso loo baahan yahay in qofku qofka kale aamini karo nafsadiisana aamini karo ruuxa nafsadiisa aaminin isuma kalsoonaan karo isagana dadku ma kalsoonaan karo sidaa daraaddeed aaminidu waa muhiim nambar labo daacadnimo haddii aysan daacadnimo jirin qoniinshada ayaa albaaba furay haddii aysan daacadnimo jirin ma imaanayso kalsooni daacadnimadu waa maxay daacadnimadu waa qofka inuu daacad nafsadiisa ka noqdo qalbigiisa uu nadiifiyo
u diyaar garoobo muraayada qalbigiisa inay noqoto mid kalsooni u baahan oo nadiif ah, nafsiyan uusan khiyaano badnayn, uu yahay mid daacad ah oo wanaagsan. Number 3. Waa inuu naxariis leeyahay. Naxariista waa qayb ka mid ah kalsoonida. Ruuxa haddaad u naxariisato amaba adigu isku naxariisato nafsadaada, waxaad helaysaa amaba u nugushahay inaad kalsooni hesho. Ruuxaan naxariis lahayn, jacaylkana waad ogtiin waa wada naxariis, ruuxaan jirkiisa naxariis ku jirin ama uusan ahayn qof naxariis badan ma heli karo kalsooni. Sidaa daraaddeed, naxariistu waa qayb. Saddexdaas qodob, aaminaadii, daacadnimadii, iyo naxariistii haddii la helo, waxaa dhismaysa kalsooni. Kalsoonidu hadday dhisanto, waxaa laga yaabaa inay burburto, waxaase laga yaabaa inaysan burburin oo mar walba ay jirto. Waa kuwee kuwa ku guulaystaa? Kalsoonidooda. Dadka qaar way ku fashilmaan kalsoonidii ay soo dhiseen, way burburtaa, qaarna waa ay ku guulaystaan. Kuwa ku guulaysta waa kuwa sida dhabka isku jecel. Waa kuwa saddexdii qodob aan soo sheegnay raaco, oo aaminaadii iyo daacadnimadii iyo naxariistii sameeya. Kuwaasi ayaa ah kuwa kalsoonido marka hore sidaas ku soo dhisay aysan ka burburaynin. Kalsoonidii mar hadday dhisanto, aaminaadii waxay meesha imaanaysaa in run laisku sheego lis aamino. Qofku wuxuu ku sheego kalsooni baad ku qabaysaa, ma ka filanaysa waxyaabaha qaar. Nafsadaadii baad ku aamintay, ilaan aaminaadii waaye ee kalsooniyaad ku qabtaa. Wuu ku naxariisanayaa, daacad buu ku yahay, kuma khiyaanayo, maxaa la yiraahdaa, aad buu kuu jecel yahay. Kalsoonida noocaasa waxay noqonaysaa mid mar walba daahda oo aysan burburin, ilaa iyo labadaas ruux ay naftu kala wiiqdo amaba kala dhinta mooyaane. Inkastoo calafkana uu halkiisu yahay. Sidaa daraaddeeda, kalsoonidu waa muhiim. Waxaan idinka codsanayaa rag iyo dumar in kalsoonida la adkeeyo. Gurina wuxuu ku dhisan yahay kalsoonida. Aad baan idin salaamaynaa. Mawduucii kale iyo waynu ku kulmi doonaa. Inta daawatay waad ku mahadsantihiin sheerta lagu qabto like iyo comment yaa la ilaawin. Waa idin salaamaynaa. Subscribe-kana waa dhankiina. Asalaamu calaykum.